madaxweynaha cusub ee somaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay liiska golaha wasiirada xukuumadda cusub ee uu hogaami doono shanta sane ee soo socda iyo wasiirada ku-xigeenno waxaana liiskaasi ku dhawaaqay afhayeenka madaxtooyada xuseen deyr waxaana uu sheegay sida tan xafiiska madaxweynaha sumada jamhuuriyadda somaliland xafiiska madaxweynaha wareegto madaxweyne wareegtadii koowaad isha 2-aad 2-4-4-4-kii diisembar oo imaanta 2-4-4-4-ka wareegta madaxweyne markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda somaliland qodobka 9-aad tariqiisa 2-aad markaan arkay ahmiyadda ay wasaaradaha hoos ku xusani u leeyihiin oo adeegidda shacabka iyo dhismaha qaranka markaan arkay aqoontooda kartidooda waayaragnimadooda iyo hufnaantooda shaqo markaan ku qancay inay xanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan iyaga ah markaan sameeyey wadatashi ballaaran waxaan go'aansaday in aan u magacaabo mas-uuliyiinta magacyadoodu hoos ku xusan yihiin xilalkan soo socda kow doctor sacad cali shire naaleeye wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah laba yaasiin xaaji maxamuud xiid faarax wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska saddex doctor xasan ismaaciil yuusuf warsame wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka afar cawaale ibraahim shirwax loodoon wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka shan maxamed kaahin axmed wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha lix ciise axmed yuusuf cabdalla wasiirka wasaaradda gaashaandhiga toddoba yuusuf maxamed cabdi raage wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda cabdiqani maxamuud caateeye fariid wasiirka wasaaradda cadaaladda sagaal sheekh khaliil cabdilaahi axmed rooble wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta toban axmed muumin seed habane wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha kow iyo toban cabdirashiid xaaji ducaale qambi cabdallah wasiirka wasaaradda howlaha guud dhulka iyo guriyeynta labiyo toban yuusuf mire maxamuud nuux boos wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha saddex iyo toban doctor cabdiweli sheekh cabdilaahi suufi jibriil wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada afar iyo toban maxamuud xasan sacad iidle oo loo yaqaan saajin wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska shan iyo toban inde jaama xirsi maxamed wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska lix iyo toban maxamed axmed maxamuud cawad wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga toddobiyo toban xasan maxamed cali gaafaadhi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga siddeed iyo toban cabdiraxmaan cabdilaahi faarax diiriye guri barwaaqo wasiirka wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka sagaal iyo toban shukri xaaji ismaaciil maxamuud baandare wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga labaatan selebaan yuusuf cali koore wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha kow iyo labaatan jaamac maxamuud cigaal maxamed wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta laba iyo labaatan cabdilaahi abubakar cismaan aw yuusuf wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka saddex iyo labaatan maxamed xaaji aadan cilmi maxamuud wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka afar iyo labaatan
ليبان يوسف عثمان حسين وسير كوفيجينكا وسارد الرماه الدبدة يسكاش عالمي جاي إنه كوسير كوفيجينا دي بنو كلا وسير دو أصدق يلا بعض كعليو أفر يلا بعض ليبان يوسف عثمان حسين وسير كوفيجينكا وسارد الرماه الدبدة يسكاش عالمي جاي شان يلا بعض محمد موسى ديري وعيس وسير كوفيجينكا وسارد الرماه الدبدة لح يلا بعض محمد موسى عباس فارح وسير كوفيجينكا وسارد ورفافينتا وعي جلنتا يردانكا فطمي يلا بعض يورو أبيب عبد عمر وسير كوفيجينكا وسارد حنانا حولها يهرو مرنتا خلي مويسا سديد يلا بعض محمد داهر أحمد فرع وسير كوفيجينكا وسارد حرو مرنتا ماليتا سقال يلا بعض إنجنير حسين إبراهيم حسن بوني وسير كوفيجينكا وسارد قرشينتا يهرو مرنتا قرنكا صدر عبد القادر محمود شيخ محمد ورسامي والله يغاندق ويلي وسير كوفيجينكا وسارد وحبرشادة يا ساينس كوية صدر عبد الناصر عمر جامع روبل وكادين لو يغاندق وسير كوفيجينكا وسارد ورمرنتا عثمان ربيع صدر سهل محمد جامع فارح وسير كوفيجينكا وسارد جديدك يهرم من بتيرك وركتنا المدحوينة وحاي دقن قليسا ما أنت أوي تاريخ وتحاي أفر يطبعن ديسمبر لبضة كوني تطبيع طبعن الله محل مسبيح عبدي مدحوينة جمهورية الصومال محمد حسين جامع ستار تي في مقالة هركيسا